bismillahi raxmaaniraxiim assalaam caleykum daawad yaal kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka qodobada warkeena aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya casan sheikh maxamuud iyo muuse biixi oo maalmo kooban u qabtay soo gabangabeynta dagaalka lascanood waxaan idiin soo gudbin doonaa heshiiska labada dhinac iyo tilaabada militari ee la qaadayo gaarayaal mar kale kasoo ruqaansaday degaano cusubkan gaarayna magaalada lascanood waxaan idiinsoo gudbin doonaa qulqulka tangiyada iyo sidoo kale saro qaadidooda cidda weli gacanta ka geysanaysa kulankii ka qabsoomay vila soomaaliya ee madaxda dowladda iyo kuwii hore maxay tahay mar kale arinta looga hadlay halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xiisadda galmudug oo cirka isku shareertay dagaalka tugdheer oo maalinkii saddexaad laga cabsi qabo in militariga somalilan iyo xogoga cc jamhadahoodu ay si toosa ugu biiraan iyadoo weliba xaalku uu sii adkaanayo muqaalka shier garey qeybta hoosan aragtidaad noogu reeb oo ku xirno wararka dhambaalka wararka ana ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweyne xasan sheikh maxamuud iyo sidoo kale muuse biixi cabdi ay isla afgarteen in la qaado tillaabada ugu adag islamarkaana lagu soo gaban gabeynayo dagaalka aaga magaalada laascaanood ee gobolka sool muuse ayaa waxau weejahayaa markaan culays weyn oo kaga imaanaya saaxiibadiisa ismaaciil cumar geelle iyo xasan sheekh maxmuud kuna aadan waqhtiga uu sii socon karo dagaalka lascanood iyadoo weliba lagu wargeliyay in muddo asbuuca uu kusoo gabangabeeyo dagaalkaasi islamarkaana laba midkood laga helo muuse in nuux si deg dega uu ku qabsado magaalada oo dagaalkaasi hal mar warkiisa uu ku dhammaado in lascanood ay gacanta somalilan dib ugu laabatay khasaaro walba ha dhece iyo in somalilan ay iskaga baxdo oo aaggaasi ay guud ahaan iskaga guurto maamulkuna oo halkaasi ka huleelo oo la helo dadka deegaanka oo aragtidooda siyaasadeed iyo ayahooda iyagu ka tashaday dagaal la-aan iyadoo weliba arrintaasi ay soo dadejinayso in la hakiyo wax walba oo culeysa oo baaris la xiriida islamarkaana waqtigaasi daba kici kara muuse biixi hey muuse waa qaatay amarkasi waxaana soo ifbaxaya laba midkood in militariga uu doonayo in uu dul saaro isagoo weliba si deg dega hawshaasi u gudanaya saraakiisha militariga waa inay laba midkood la yimaadaan in dagaalka ay kusoo gebangabeeyaan waqtiga loo qabtay waa muddo asbuuca ka bilaabaneysa maanta oo sabti ah ilaa laga gaaro sabtida kale in magaalada lasacanood gacanta lagu dhigo iyo in ciidanku ay iskaga baxaan oo ay degaan jiidda cusub ee difaacyada xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka aagaabasaaley halkaas oo noqoneysa fariisinka ugu dambeeya ee militariga somalilan ay ka difaacaan gobolka sool maadaama xasradaha dagaalku ay yihiin kuwo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa cirka isku sii shareeraya islamarkaana ay suurtagal tahay in somalilan aynan dib u haranin gobolkaasi waxaana <muchana> soo ifbaxaya in looga gol leeyahay arintaani in lagu difaaco laba arimood yani oo kale ah in hay-adaha caalamiga laga hor istaago baaris ay ku sameeyaan dembiyada dagaal ee dhacay kuwaas oo ay suurtogal tahay in somalilan ay ku weydo rajadii iyo sidoo kale hamigii ay doonaysay in ay sii wado ee dib uhanaashada xuduudihii ingiriiska iyo sidoo kale in dhaqaalaha iyo taageerada caalamka uu siiyo in la jaro waxaa arinta kale ay tahay in maamul halkaa ka dhisma marka hore la hor istaago islamarkaana goboladaasi aynan ka mid noqon puntland aynan ka mid noqon maamul goboleedyada oo ayna sameysan maamul waqhtigan lagu bixiyo qarash iyo sidoo kale dadaalo iyo siyaasad intaba kana mid noqda maamulada kasoo horjeesta dowladda federaalka gaar ahaan xasan sheekh maxamuud inta talada hayo iyadoo weliba arrintaasi ay si toosa u damqinayso guud ahaanba bulshada deegaano kala duwan ayaa xogta aan helnay waxa ay tilmaamaysaa in dhinacyadu ay doonayaan in muuse uu qaado tillaabadiisa waana midda dagaalka oo la doonayo in marka hore uu ku hormariyo haddii uu ku qaban waayo muddadaas asbuuc ahna inuu iskaga tago oo uu deegaanadiisii dib ugu laabto arintan ayaana waxa ay soo dadejinaysaa in indheha caalamku ay mar kale dib usoo jeestaan qaramada madooba ayaa markan dareensan oo fahamsan sida ay u dhaqmayaan muuse biixi iyo ciidankiisa waxaana si deg dega arrinta ula socda hay-adda caafimaadka adduunka e w f b taasoo sheegtay in ay aada uga walaacsan tahay bartilmaameedyada duqeymaha iyo sidoo kale beegsiga xarumaha caafimaad iyo bukaanada ee ay sameyneyso xukuumadda somalilan kadib markii isbitaalka guud ee magaaladaasi madaafiicii lala dhacay mar kale lana burburiyay islamarkaana la beegsaday bukaanadii ku jiray ayay xukuumadda somalilan ku eedeysay hay-ado inay sii wado arimo halis badan oo keeni kara isla xisaabtan iyo sidoo kale dambiyo waaweyn dhinaca kale haddii aanu eegnana karayaal kale ayaa kasoo ruqaansaday aaga gobolka cayn ayagoo kusii jeeda magaalada laascaanood ee gobolka sool waxaana soconaya dadaalada kicinta dhammaanba hubka culus iyo tangiyada islamarkaana lagu gaarsiinayo magaalada lascanood ee gobolka sool saanada tangiga ayaa u muuqata inay noqotay mid si weyn ugu sii kordheysa gobolka iyadoo weliba ay dadka deegaanku isku diyaarinayaan in ay la soo baxaan awood military oo ballaaran oo ka culus dowlad goboleedyada kale ee dalka waana mida keentay markan in tangiyadu ay si toosa iskaga daba dhacaan oo la geeyoy jiida hore ee dagaalka ee magaalada lasacnood xogaha aan heleyno ayaa intaa kusii daraya in dadaaladan ay sidoo kale qeyb ka qaadanayaan mas-uuliyiin dhinacyo kala duwan leh kuwaas oo ka tirsan xogaga c c iyo sidoo kale qabaa-ilka deegaanka waxayna kaarayaashu ay si toosa uga ruqaansadeen deegaanka wodwood halkaas oo ah goobta lagu dayactirayey laguna sameynayay wixii taangi ahaa ee agaasi yaalay waxaana dhinaca kale soo wibaxaya in dhowaan laga qaadi doono saanada taangiyada iyo sidoo kale hubka culus degaanada galmudug iyo puntland oo iyadana la dhamaystiri doono wixii birta taangiga yaala si dayactir loogu sameeyo isla markaana quburada woodwid taangiyadeeda kiciyey ay usii wataan dhamaystirkooda dhanka kale haddii aanu eegnan dagaalkii aagga gobolka togdheer ee hawdka ayaa u muuqda in uu sii xoogeysanayo iyadoo xukuumadda somalilan dirtay ciidan loogu magacdaray kala dhexgelidda labada bilood ee dagaalka u dhexeeya ciidankaas ayaana si toosa ula safan doona ciidamada habar jeclo maadaama ay ku hayb yihiin sidoo kalena aynan jirinin markaani xiriir ka dhexeeya beelaha c c degaanadooda ama dhulbahantee iyo sidoo kale somalilan waxaana ciidankaasi ku qasban yihiin in ay si toose u gaaraan garabka ka soo horjeeda xogoga s c ee beesha habarh jeclo oo si toose militariga somalilan ay u gacan siin doonaan marka ay ka yimaadaan dhinaca magaalada hargeysa ee xarunta somalilan waana halkaa sida tooska ciidankaasi ay kaga soo ruqaansadeen saacadihii ugu dambeeyey sida wararka aana ku heleynina magaalada burco oo ay dadaaladani ka socdeen ayaa ah midda sii xoojineysa gurmadyada in somaliland ay dib u qabsato deegaanka dhal migaag oo fariisin ay ka dhigtaan ciidankan cusub ayaa ah midda sida weyn maskaxda ay ugu hayaan ciidamada iyo saraakiisha aagaasi soo gaaraya iyo sidoo kale kuwa ku dagaalamaya ee doonaya in ay dhulkooda sii wataan xoreyntiisa iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ciidankaasi ay bilaabeen isdiyaarin inay ka sabeeyaan magaalada burco si ay dib gacanta ugu soo celiyaan ilaa huur fadhi oo ay beeshani gacanta ku hayseen uahante waxaanaisi soo taraya khasaarahu inu yahay mid marbuu marka ka dambeysa la fili karo inuu ka badan yahay intii hore maadaama dagaalku ka socday labadii maalin ee lasoo dhaafay dhulka hawdka halkaas oo ay ka socotay isbalaarinta beesha dhinaca kalena madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa kulan deg dega waxau markale la yeeshay mas-uuliyiintii xilalka kasoo qabtay dalkae madaxdii hore iyo sidoo kale madaxda xilligan talada hayee hay-adaha dastuuriga wadanka madaxweyne xasan ayaa kala hadlay arimaha la xiriira sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadatashiyada iyo sidoo kale iskaashiga guud ee xaaladaha wadankuu ku jiro iyo weliba in la mideeyo aragtida siyaasiga iyo tan mas-uulka dowladda u shaqeynaya si loo helo soomaaliya cusub oo leh nidaam wax wadalahaansho iyo sidoo kale is aragta wadaag iyo weliba isatixgelin leh oo aan ahayn mid talada bulshada laga cararo lalana cararo hawsha iyo awoodda wadanka iyadoo waliba arintaasi ay si weyn saacadihii uga dambeysa looga dareemaya villa soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ra-iisal wasaarayaashii hore ee dalka gudoomiyyaal baarlamaan iyo sidoo kale xubno kale oo wasiira soo noqday qaarkood xildhibaano ayaa kasoo dhex muuqday dadaaladan kuwaasoo doonaya in ay xoogga saaraan habka iyo qorshaha gaarka ee lagu dhammaystiri karo wada hadalladii dhowaan lagu galay magaalada muqdisho mucadda qaabka madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu kaga dhabayn doono hirgelinta qodobadii kale ahaa hakinta muddo karorsiga hakinta isbedelka dastuurka iyo sidoo kale hakinta waxkabedelka qalfoofka dastuuriga ee dhinaca woodaqeybsiga iyo sidoo kale federaalka awdismeedkiisa waxaana arintaasi ay ahaydmidu horey ay uga <laughs> wada heshiiyeen dowlad goboleedyada oo xilligan dib uga sii guranaya maqaalkashiegar eybta hoosan aragtioo ku xirna wararka dhambaalka wararka nabadgelyo